muddo ka badan toddobaad waxaa ku xidhan magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan madaxa tvga astan t v oo warar is-khilaafsan ay kasoo baxayaan ujeeddada rasmiga ah ee xarigiisa ka dambaysa laakiin hadda siro hor leh ayaa la helayaa oo ku saabsan tallaabo ay qaadeen madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo wiilal uu dhalay oo la sheegay in ay si gaar ahaaneed u ugaarsanayaan tv-ga astan tv aynu ka ay horeyne waxaaba jirta warar la ysla dhex marayo oo ku saabsan in ay doonayaan mas-uuliyiinta somalilan ugu sarraysa gaar ahaan madaxweyne muuse biixi iyo dad aad ugaagdhow in gebi ahaanba ay la wareegaan hantida astan t v oo ah t v laga leeyahay koonfurta soomaaliya islamarkaana waxaa la sheegayaa in ay tahay tallaabo ay dad badan aad ula yaabeen islamarkaana wax lagu qoslo ay ku tilmaameen haddii aynu ku horayno cabdirasaaq teera waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta kasoo jeeda somalilan waxaa si kooban uu uga hadlay arin layaab leh oo hargeyso ka taagan isagoo qoraal kooban soo dhigay boggiisa facebooka waxa uu yidhi arin yaab leh ayaa hargeyso ka taagan aan ku horeeye ma ogeed nin la yidhaahdo muuse biixi oo madaxweyne ka ah somalilan ma ogeyd ninkaas oo beri dhaweyd ay arrimaha soomaalida kala shirayeen farmaajo geelle abbii iyo mamooto iyo rag kale oo caalami ah haa waad ogeyd ninkii muuse idinka soomaali aniga teera dhammaanteen weli ma aynu baran nahaabnimo ahbalnimo jirinimo iyo burcadnimo saakay darajooyinkaas tu ka saraysa ayuu gashan yahay ma aha waxaynu fasiraad u hayno wallaahi maaha ayuu yidhi weriya cabdirasaakteera aan idiin warame wiilkiisii iyo wiil uu adeer u yahay ayaa damaaciyey tvgii suugaanta maaweelada iyo myuusiga gaarka ahaa ee astaan tv aabahood muuse ayay u warameen waxay u sheegeen in tivigan bishii hargeysa ay ka soo gasho lacag dhan boqol kun oo dollarka maraykanka waxay ku yidhaahdeen toban lagu dhuftay toban intaa weeye waxay kaloo u sheegeen in wiilka tv-ga lahi uu yahay reer muqdisho muuse hal wax waa laga ilaaliyaa waana lagu ilaaliyaa muuse toban toban lagu dhuftay iyo hal hal lagu daray ka ilaali kuna ilaali ka ilaali oo ha ogaysiin kuna ilaali oo uh... kaga danayso diin aan shilin ahayn ma laha waxaan doollar ahaynna ma caabudo yaana idinku dheerayne muuse iyo wiilkiisii iminka waxay qorsheynayaan sidii milkiilaha astaan oo u afduuban ay ugu soo oogi lahaayeen kiisas been abuura tv-gana ay ula wareegi lahaayeen arrinta cajiibka ah waa biixi iyo wiilkiisa arintaa ay u xil saareen faysal guhaad oo ah taliya ku-xigeenka sirdoonka waxaan isweydiinayaa haddii tani u hirgasho maxay dhali doontaa sidee suuragal u tahay in ganacsiga soomaalida hargeysa wadhan la nabadgeliyo sideese lagu aamini doonaa guud ahaanba reer somalilan haddii la dhacayo cid kastaa oo horumar iyo ganacsi ka furata somalilan ayuu yyiri isla wararka lix dhiira xariga loo geystay mas-uulka ugu sareeya tvga astan ee kasoo jeeda koonfurta soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay saamiileyda reer somalilan ee astan kebel kuwaa oo iyaguna hadalkooda uu muujiyey shaki aada u xoogan oo horey loo hadalhayay gudoomiyaha bordka astan kebl ahna wakiilka inta badan saamiileyda somalilan ee shirkada astan kebl ayaa cambaareeyey xariga loo geystay cabdimanaan yuusuf maxamed oo ah maamulka guud ee shirkadda astan bartamihii bishan anigoo ah axmed maxamed jaamac gudoomiyaha boodhka astan kebl ahna wakiilka inta badan saamiiliyada somalilan ee shirkadda astan kebl waxaan cambaareynayaa xariga lagula kacay cabdimanaan yuusuf maxamed oo ah maamulka guud ee shirkada astaan oo toddoba-iyo tobankii bishan julaay lagu xiray magaalada hargeysa iyadoo aan la soo marin sifo sharci ah islamarkaana loo ogolaan qareen iyo ehelkiisa in ay booqdaan xariga cabdimanaan <simitation> maalmo ka hor waxaa si sharci darro ah culays loogu saaray in la iga wareejiyo saamigii aan ku qornaa shirkadda astan kebl ee aan wakiilka uga ahaa ganacsato badan oo reer somalilana anigoo haatan dalka ka maqan kuna sugan dalka indiya si looga dhigo in <simitation> shirkadda astan kebl boqol kiiba boqol laga leeyahay koonfurta soomaaliya kadibna qiil loogu sameeyo sidii loo dhici lahaa hantideena taas oo ah wax ka baxsan sharciga kana hor imaanaysa maalgashiga dadka u dhashay somalilan islamarkaana saameyn xun ku yeelan doonta ganacsatada reer somalilan ee maalgashiga ku sameeya koonfurta somaaliya fikerka astan kebel in hargeysa laga hirgeliyo aniga ayuu igu dhashay waxaan ula tegay shirkadda astan waxaana ku guulaystay inaan saami xoogan ka soo uruuriyo ganacsato badan oo reer somalilan a sidoo kale soo helo ruqsaddii ay shirkadu ku howlgashay waxaana ku shirkoownay aqoonta farsamo iyo waayo aragnimada astan ee ay leeyihiin marka loo eego dhinaca adeega iyo hantidii reer somalilan iyo aqoontii aan u lahayn warbaahinta somalilan isku biirinta hantida reer somalilan iyo aqoonta farsamo ee astan waxaa ka dhashay shirkad astan keble lagu magacaabo waxayna gaartay guulo waaweyn oo sabab ay u ahaayeen hal abuur cusub shirkadda astan keble waxa ay magaalada hargeysa ka shaqaalaysiisay in ka badan boqoliy labaatan shaqaale joogto ah oo reer somalilan ah oo ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee shirkadda waxaan fursado dhaqaale u abuurnay ganacsiyada yaryar ee qalabkeena kusii iibiya gudaha caasimadda hargeysa kuwaas oo boqol ku dhow waxaan soo nooleynay fankii hore ee sii duugoobayay inagoo fursado dhaqaale u abuurnay fanaaniinta iyo kooxaha miyuusiga waxaan xiise u yeelnay isboortiga somalilan gaar ahaan horyaalada waxaa nasiib darro ah in markii shirkaddu ku guulaysatay oo hanatay dareenka macaamiisha somalilan in lasoo maleegay qorshe la doonayo la in lagula wareego loogana dhigo inay tahay shirkad aan laga lahayn somalilan oo xoolaheeda xalaal yihiin waxaana arintan gadaal ka riixaya dad doonaya inay sameeyaan adeeg nuucan oo kale ah oo horey isugu dayay in ay saami xoog leh naga qaataan astan kebale maanta waxa ay mudnayd in bilad sharaf lagu siiyo waxyaabaha ay soo kordhisay ee kusoo kordhisay somalilan ee ma mudneyn in lagu dhibaateeyo hal abuurka ay soo kordhiyeen iyadoo loo adeegsanayo awood dowladeed ayuu yiri mid ka mida mas-uuliyiinta saamiga ugu xoogan ku leh shirkadda astan kebal ganacsatada kale ee horay suuqa ugu jiray ama kuwa ku cusub ee haatan qalabka rakibanayo ee doonaya in ay suuqan soo galaan waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan waxaana ku boorinaynaa inay suuqa ku soo galaan tartan nadiifa balse aysan kusoo gaban awoodda dowladeed waxaan ka codsanayaa inta samaha jecel in ay noo hiiliyaan isla markaana muujiyaan in somalilan la wada leeyahay waxaana rajeynayaa in sharciga uu guulaysan doono axmed maxamed jaamac guddoomiyaha boodhka ahna wakiilka inta badan saamiilyada somalilan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ka socda somalilan islamarkaana wax lug a uusan ku lahayn xarigga mas-uulka ugu sareeya astaan kebal ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa somaalilan xabsiga ay u taxaabeen waxaana cabsida ugu badan ee jirta ay tahay in la boobo hantidiisa islamarkaana tani waxa ay ka hor imaanaysaa ganacsiga labada dhinac oo horey isugu socday horey somaalilan tallaabooyin dhowr a ayay u qaadeen laakiin tallaabadan dad badan ayaa aad ay ugu cahaysiisay waxaana la eegi doonaa halka ay ku dambayn doonto iyadoo cadaaladda aan la hor keyin weli madaxa t v-ga astankebl oo ah t v guud ahaanba ummadda soomaaliyeed aada uga gadmay sidee ayaad u aragtaa tallaabadan ay qaaday xukuumadda somalilan maxaase ka dhalan kara fikirkaaga qaybta hoose inoogu reeb waaad ku maaqsan tahay daawashada wararkeena iyo barnaamijyadeena fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabskribe sar hiel shacab t v oo gambaleelka fro si aad u hesho warar iyo barnaamijyo xaqiiqda ku salaysan